بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة وهذا صقلة ونسوية وعرين مهمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة وهذا شيل كسدحات شعب كصوماليات خرب تشوك انت ميل كستات شوكتين. سورة وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودا وهذا هاسترا فيتوريا سيمبر كاكاياشا ميل باتشوكتين. هاسترا فيتوريا سيمبر كاكاياشا ميل والبو اتشوكتين. سودا وهذا وعن ربا إن الله الله شعب كصوماليات ميل كستي تشوغان قرب تشوك بدا هدلك قبل هذا مي مقالبا إيو قاسة تنقل نيرادة تشيل كسبحان شر aan qeyr caadi ahayn saan ognahay gudigeena golaha wasiirada waxay fariistaan maalin qamisa shir aan qeyr caadi ahayn ayaa saakay dhacay oo aan hadaan shacabkana u bixinayo shir mudugeed murug shir murug oo lala yaabo wax lala fajacay ah dawladdi oo muddo badan soo hadlin oo aan ka sugeynay arinkii laba dhagax qaladkii dhacay khiyaanadii dhacday khiyaano cudma waxay sii naqatay maanta aasif waan ka xumahay waan soo sheer gareeyey golaha wasiirada go-aankooda waxaa dhacday khalad ku sax shir degdega ayaa maanta arbaca ah iyo khamiis shir jiray maanta arbaca ah la fariistay golaha wasiirada go-aanku golaha wasiirada ee muqdisho ee 6 September 2017 walaalayaal waxaan ka fajacay oo aan aad u yaabay kaas in uu naqday shir laga murgo oo foolxumo ah oo aan aada loogu adkaysan shirku qodobaduu ka hadlay wuxuu ku dhawaaqay ka dhawaajiyey ay isku raaceen in uu laba dhagax ahaa nin al-shabaab ah uu ka waday camaliyaad uu ka waday dowladda sidii ugu ridi lahaa uu ka waday dil uu ahaa terrorist taa waa wax laga fajacay oo laga yaabay okay go-aankoodii waxay usoo qaateen amniga waxay ka hadleen heshiis waxay ka hadleen heshiis dowladda federaalk iyo dowladda etoobiya ay galeen taariikhdu markay ahayd 7 June 2015 kaasi oo saxiixay xildhibaan wasiir dowlaha madaxtooyada mahad maxamed salaad oo xildhibaan ah dowladdii madaxweyne xasan sheekh maxamuud taasina waa khalad dowladdii xasan sheekh maxamuud waqtigeeda uu dhammaaday heshiiskaasuu ka hadlay al-shabaab iyo OLF inay khatar ku yihiin soomaaliya iyo etoobiya ay tahay in la dabargooyo oo laiska dhiciyo taa hadduu dowladdii xasan sheekh maxamuud nasiixay waa qalad taana day kama fileen in heshiiskaas oo dulumka ah oo baarlamaanka la marin oo dastuuri ahayn in ay maantu wasiirka uu isticmaalay ra-iisul wasaaraha marka walaalayaal waxaan nii sheegayaa maantu waxaan ogaanay khiyaano cudme inay jirto waxaan ogaanay complot inay tahay khiyaanada qaranka ah maanta waxaan oran karaa oo aan ka dhawaajin karaa aan ku guuleysanayaa in ay go-aamada iyo xildhibaanada iyo dowladda federaalka iyo golaha wasiirada intii maanta shirka hadalka ka dhawaajisay in ay dadka ahayn dowlad matali karta dowladda soomaaliya su-aal baa meesha taalo la isweydinayo waxa weeyaan waa khiyaano cudme maanta in ONLF lagu sheego al-shabaab oo lagu sheego waa terrorist waa wax aad iyo aad looga naxo oo aan ka naxay haddaan Khaakhaana waxaan kaloo halkan ka sugayaa shacabka soomaaliyeed oo u baahan maanta in ay banaanbaxaan oo u baahan maanta inay taayaro gubaan oo u baahan maanta inay dowladda shalal ku ridaan ee u baahan maanta inay baarlamaanka albaabada u xiraan haddiiba go-aanka uu yahay go-aan ka soo baxay dowladdii la sugayay inay wax saxdo oo aan ku eedeynayna khaladka inay 3 nin galeen inay galay bashiir goobe iyo taabid iyo sambalooshe laakiin hadda waxaa cad in dulmiga ay dowladdii farmaajo raalli ka tahay hadduu farmaajo apologis ka bixin ay masna tahay inuu eriyo golaha wasiirada iyo golaha wasiir ra-iisul wasaarahu soo doortay inuu eriyo aniga horey baan u sheegaan inay xasan qeyre waa nin etoobiyaana laakiin maanta waxaa cad in ay golaha wasiirada soomaaliya say u dhan yihiin ay dal shisheeye u shaqeeyaan ay etoobiyaan yihiin ay dowladhilf yihiin ay dowlad soomaali jirin aad iyo aad baan ugu xumahay ma caytamayo waxaan ku tilmaamaba waa yaabanahay waan ka fajacay go-aanka waa soo sheer gareeyey waxaan uga fajacay wax laga dhawaajin karo male oo la odhan karo gobonimo doonka ONLF ayaa al-shabaab ah
taawa arin aad looga fajaco oo terrorist lagu tilmaamo waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba joogan waxaan la hadlayaa qurba joogta waxaan la hadlayaa dhalinyarada waxaan la hadlayaa xuqaasha waxaan la hadlayaa wadaadada maanta dawladda Xasan Qeyre iyo wasiiradiisa intoodaba waxay cadeysteen inay yihiin dad dal shisheeye u shaqeeya oo khiyaano cudmana oo sanbalooshe galin ay dawladdu raalli ka tahay oo wax laysla ogyahay ee complot waxaan ku celcelinayaa waxaan oranayaa maanta waa maalin aan aad u fajacsanahay aan aad u yaabanahay go-aanka ka soo baxay waan soo sheergareeyay go-aanka akhriya go-aan dastuuri maaha xeer lama marin baarlamaanka lama marin saxiixii xildhibaankii la oran jiray mahad xildhibaankii saxiixee la oran jiray mahad maxamed salaad xildhibaan ahaan garanayno xabashi ah ee dowladdii madaxweyne xasan sheekh maxamuud ahaa wasiirkii madaxtooyada ilmadeeryaalo maanta aad baan u naxay mahadli karo waxaan ku hadlo male dowladdan sugaynay waan sabirnay inta tabarteenaa laakiin maanta waxaa haboon in la mudaahiraado oo waxaa haboon inaan uu farmaajo arrinkan speech ka bixiyo press conference qabto aad iyo aad baan ugu xumahay waxaan oranayaa inna lilaah inna lilaah inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun waxaan kaloo oranayaa walaa xoola walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcaliim maanta dowladdeennu way naga dhimatay dowladdii loo rayaaqay dowladdii loo mudaahiraaday dowladdii loo saxbatumay dowladdii laga sugayay inay waddankaa hogaamiso ee meel dheer geyso maanta waxaa dhacday inay dowladdeennu ugaarsanayso ninkii xoriyadoon ah ninkii soomaali ah ninkii qaran ah ninkii midnimo ah arrinkani waa arrin aada u falxun ra-iisul wasaare Qeyre sidaan u sheegay waa khayrlaawe wasiiradana iyagana wasiiro maahane waxa weeyaan wuxuush oo waxay ka naxayaan male oo go-aanka hadday raaceen marka waxaan nii sheegayaa dadka islaamnimadii way ka baxeen laa tfaraqo alwaxda layidhi dadka wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi islaamnimada way ka baxeen maantu waxaan oran lahaa shacabka soomaaliyeed OLNF hadday al-shabaab noqotay al-shabaab baan taageerayna OLNF haddii terrorist lagu sheegay anagu terrorist manihin al-shabaabna waa laa ilaaha ila allaahi ku dagaalamaysa waa seefullah al-shabaab xaq bay u leedahay nimankii go-aankaas soo gooyay inay madax ka jirto al-shabaab xaq bay u leedahay maanta quwa dowladnimo sheeganaya tuutaha gashanay hadday arrinkani wax ka qaban ay dilin nimanka wasiirada kuwa ilaalinay oon inqilaab waddanka laga ridin waddan ma haysano waxaan naqanay kilinkii toddobaad ee etoobiya ee soomaaliya naqad walaalayaal go-aanka waa go-aan aan u bixiyey go-aan murugeed waa go-aan murugeed waqti xun baa lagu jiraa walaalayaal waxaan niga baryayaa oo aan aada niga baryayaa in la mudaahiraado madaxweynaha loo yeero oo arrinkaa uu ka hadlo walaalayaal waxaan kaloo oranayaa xildhibaanada zakariya iyo qolo walba kuwa iska hadlaya ee shacabka been u sheegay maantu waa inaad mooshin ka keentaan xasan qeyre iyo dowladdii maantu waa inaad mooshin ka keentaan xasan qeyre iyo dowladdii maantu waa in mooshin laga keenaa xasan qeyre iyo dowladdii maantu waa mooshin xalaal ah mooshinka xildhibaanada aan ka dalbanay xildhibaanada hadda ay maqlayaan maanta waa in mooshin laga keenaa dowladda xasan qeyre maanta waa in mooshin laga keenaa dowladda xasan qeyre maanta shacabka muqdisho joogo xaq buu leeyahay inuu dagaalamo maanta shacabka muqdisho uu joogo xaq buu leeyahay inuu dagaalamo waanu khaldannay waxaana reeri dowladdii farmaajo la khiyaanayaa ra-iisul wasaarihii farmaajo wax kama ogo nimankaa habar gidiraa wato waa been maanta waxaa soo baxday runtii bisha wajidkeeda way gudubtaa habar gidirna waxaan oranayaa aydiid badan inuu niga soo baxo oo dowladdaa ridiin weyn dowladdaa waa in la ridaa hadduu si deg deg ah farmaajo shir jaraa'id u qaban habar gidir waa inay dowladdaa rido siiba nimanka ceer ah iyagaa garanaya sida loola dagaalo etoobiya oo etoobiya iska dhiciyey oo maraykan iska dhiciyey maanta waxaa loo baahan yahay hiraab inuu kaco arrintaa diido dowladdaa ka soo horjeesto maanta waxaan oranayaa dowlad murugeed baan dooranay maanta waxaan oranayaa dowlad daalim ahaan dooranay maanta waxaan oranayaa kheyrlaabaan ra-iisul wasaare ka dhigan meel kastaa joogtiin waxaan oranayaa maanta gacanta duubta muqdisho ha noolaataa ka dhacdo ha la mudaahiraado dukaamada xira shaqooyinka xira xawilaadlaha xira wax walba xira maantay dhowdaa inaad dowladda gacanta ku qabsataan shacabka soomaaliyeed halkaa dowlad ma jirto ninkaa farmaajo hadal baan ka sugeyn hadalkii wuxuu usoo dhiibay ra-iisul wasaaraha dowladda farmaajo weeyaan dowladda qaa-inka dowladda farmaajo weeyaan dowladdu qaa-inka dowladnimo waxay ku jirtaa dadkaa dagaalamayo hadday al-shabaab yihiin hadday ONF yihiin marba haddii la yidhi xabashaan heshiis la galnay oo waxaan ku heshiinay in ay terrorist tahay ONF wax harsan male wadanka waxaa la doonayaa muqdisho in laga iibiyo etoobiya inkastoo ay etoobiya
بلاش كو قاطي مال والبهستي سومالي لانهستي بونتران هستي قلمدوك هستي جبلان هستو شعبك سومالي شعبك سومالي بالا سوغيا دولت مقبتين دولت مسوغين شعب كان سوغين شعب كان سوغين سومالي هانو لا تال الدنيا سومالي هانو لا تال الدنيا تقحتورها صول لابتو حاوتاكا صول لابتو هل إزدلو انتي لنخلها ناقي يتوبي هستنا فيتوريا سنبرك قياش مع سلامة.